waxaa si xawli ah u socda howlgaladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa la soo xiray. Intaas baa rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26/04/2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta ku soo dhigay dhagar qabo xogtiisa lahaayay oo ka dambeeyay dil loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyay meeshuu joogay ninkaas baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseed waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka ku soo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdi dhexe waxaa la soo qabtay 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 subaxnimo habeenimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen gurigaasoo lagu iibay walxa maandooriyad maandooriya waxayna ka soo qabteen 9 jawaan oo maandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay-adaha amniga ku soo wargeliyaan wax walbo amni dara ah ay ka shakiyaan iyagoo naga soo wici kara nambarkii awl aa shaacino mar labaadna hadda shaacinayno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliiska.